غيو بيلو عدى نوكلا بالملاني بيلو قبل بيلا عدوك waa maanta wixii laga dambeeyay waxay noqonaysaa beerta nabada insha Allah cidii dambe ku waarsan doontaana een bilaash ku waarsan doon ku waarsan mayse waa la charge kareeraya dilaydmo charge ba laga qaadaya doodo iska qaadi doonta dilaydmo waa madal isku arkay wax ka soo qabgal wasiiro wasiiro hore xilibaano haday golayaasha deegaanka tahay haday golaha baarlamaanka tahay iyo haday golaha guurti tahay to haween saxaafad qaybi bulshada cid maqani ma jirto culimo oo ugu horeeyo sheekh Cabdinaasir Xaji Axmed oo shaqalbadka magaalada intoo maanta halkay goobjoog ku ahaayeen anagu hadaanu golaha deegaanka nahayna farxad bay noo tahay intaas oo dada in maanta halkan martay inuu noqdaan een waxa weeye waa talaabo guula een waana talaabo noo muhiim hadaan nahay waxa muujinaysa nabadgelyada guud ahaan magaalada Lascaanood iyo guud ahaan degmada Lascaanood ba ay ku sugan tahay reerka cusub ee reeraha Islaamka soo ku soo biiray waxaan leenahay Ilaahay isku kiin barakeeyo wiil idoo kuma kala maqnaa een culimada magaalada madaxdi ciidamadii dhamaan tu idin mahad celinaya runtii een imaadka isugu timaadeen halka taas runtii waxay muujinaysaa een horsocodka iyo een quruxda iyo een nabadda iyo horumarka deegaankani gaaray Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka koobaad marka labaad waxaan u mahadcelinayaa hambalyeen u diraya aruuska iyo aruusada halkan maantan een dooxadan een odagooyey waruuskoodu ka dhacayo oo aroos dhaqana een runtii ninkaasoo bulshada ku weyn een magac weyn ku leh een in badan runtii wax badan soo qabtay oo lagu magacaabo Aadan Cali Ducaale een aruus soo dhawey ma kulan thank you een iyo Raxma Ciise Cali Raxma Ciise Maxamed Cali Koore een labadina waxaan leeyahay een arooskii khair qabay lahayd ka dhigo oo khair qabay Allah idin nasiyo inaan ka soo qayb galo arooskan taariikhiga ee arooska dhaqana ee ka dhacay in oodo gooye in kastuumi ku maayir ku lahaa oo dabcay ku leeyahay wadada hoose way ka faa'iideystaan oo inuu kureeyo wadada wixii waa tii nabada baad beerfina nabada xilki nabada hawta marka aad iyo aad baan u hambalyeenaya arooska saaxiibkay Aadan Cali Ducaale iyo Raxma Ciise Maxamed Cali Koore Allah isu barakeeyo Allah dhabad iyo caana ka dhigo kuwa isku baraara galay madasha tan quruxda badan ee taariikhiga ee halkan ay ka dhacay arooskan xafladda arooska ee mudane Aadan Cali Ducaale iyo Marwo Raxma Ciise Maxamed Cali Koore runtii waa madal qurux badan oo madal taariikhi ah halkan taariikh bay leedahay arooskan wuxuu noqon doonaa arooska aroos taariikhiyo taariikh gaar ah ku leh halkan arooska ugu horeeyay ee lagu qabto dooxadan ee bulshooyinka leeg oo kala duwan isugu timaado saxaafad leh ciidamo leh wasiir leh waxa ka maqan jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha qura ayaa goobtan ka maqan madaxweynaha kulli deewaa waa wakiiladooda joogana isla ka soo qayb galay kooma maqna een warran u duceynaynaa arooska iyo aroosada waxaan leenahay ducadii rasuulka mu ducaynaa barakallahu laka wa baraka alayka wa jamaa baynaka fil khair waa ducaynayaa in ilaahay idin barakeeyo gidigin waa la karaamayseen allah idin karaameeyo qaar baa 800 kilometir loo soo socday hawlahoodii loo soo wado baylihiyay maanta magaalada Lascaanood ama gobolkii ha noqoto ama deegaanka ha noqoto ama booliska ha noqoto runtii waxa weeye waxay iska xil saareen sidii aan arooskaasi sida ugu habsan ee ugu fiican ee ugu ruxban loogu dhici lahaa cid alaalay cid aanu tabeynaan ma jirin oo naga maqnayd ama deegaanka ha noqoto ama waddanka ha noqoto Soomaaliland guud ahaan dee waxaan leeyahay oo nasiib baan u leenahay oo dadka kama fiicnin Ilaahay baa nasiibkaas nasiiyey Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa idinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay ha idin karaameeyo een inta marka dardaaranka iyo ducada nade Ilaahay ha noo qaado insha Allah biidna la kariim inta marka laga gudbo waxa laga yaabaa dadka badankiisu ha dhawto markay daawadaan shirkan jaraa'id Facebook ku arkaan gaar ahaan qurba joogto inay yiraahdaan meesha horta aroos fiican baa ka dhacay oo aad u qurux badan meel qurux badan bay ahayd laakiin waa maxay wax siyaasadda iyo arrimahan waa maxay waxaan rabaa inaan u sheego haddii aanay joogi lahayn iyagu ama amniga ha noqoto ama abaabulka ha noqoto
أما بروتوكول كهالنقطه أما يسوسو رونت هالنقطه أما دولة نمدها هالنقطه ديدات كهالق جينت عليك ما أنت نوما صورتك عشان إن نخلي جيو كفينه وأنا رونت والله ما هنقيا ثلاثة قيبته قدوميها قبلك مايركا حلبان لذا حقيها رونتي يبوليسكي يملتريكي شوقي انتو دابا وانو ما هنا غيا رونتي هادي انا ما انت هذا هوش انا غير قبلين مركا انا عطسدين انو الشركة انت عايد قلو سي انا دي كوم هاد نقو انت مركا لغسو قدبو دي كل ما انتو امالي فرحبيت مالي السياسة دي وحا يلغا دي حضا يماليه لكن مركا استطادكو مركا ميلسوكو يماتان كل اينا فرين سفران وي في عانتهي هرتا سبن كي ويس بدلي غارهان لوكي نوردن جوجي بعلى سادة عليه أو ليدي روبلا دعدي وحياه وان مدلع رك أيه صار نقدر كده خيقانه